مدحوينها الصومالي لان احمد محمد محمود سيلاني وهي قدك كوبان وزيرو قناع ساتو اصحابت السياسة دالكا والرادة دالين يرادة صحافة دا هوينكا ياريمه بلشادة ومقا عابي تاكولاينتا يتاقيري داد كابارو ساميين قرمدنا لغو قارسين ايو داد كاسي تاسو مدحوينو وغو تلاق غالي حسك سداد يوتوبان كيمي ياو غيد قد داني ايا قاران لغو قرمان ايو داد كاسي عبارو ساميين وغو غريرن دونتا إلا يين تلاق غاري يلحي لباتان كاچون ايا مشاريع لغو وينين ايو حسك سداد يوتوبان كيمي قد داسو كلان ورباهين سيو دا چرا وغو قبطي حارون تاقل كمدحتو يدا سومالي لان ايا واح شعب كوغو بشاريين ان حسك سداد يوتوبان كيمي لو قرمان دونا داد كابارو حاليلين شعب Soomaali laan ay ku dhaqan gudaha iyo dibadana ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo taageerada dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen qayb weyn ka soo qaataan dhaqaale ururinta loo sameynayo waxay ku geedaaman tahay oo madaxweynuhu wuxuu xil saaray inay ka taliyaan ama ka soo fikiraan sidii dadka ay abaaruhu saameeyeen ee barakacay maxaan ku dhahday looga hawlgeli lahaa sidii loo kabi lahaa hadday xoolo tahay dib loogu xooleyn lahaa hadday tahay beereyn beero loogu sameyn lahaa hadday tahay seero sidii seero loogu maxaan ku raaday looga fikiri lahaa baadka iyo daaqa xooleyna ku dhisan yihiin sidii seerahooda loo sugi lahaa iyo hadday tahay sidii biyaha Ilaahay uu ugu nimcaystay ee ballaaran ee qarankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta maraysa aynaan kana faa'iideysanayn badda gelisa sidii aan u qaban lahayn nagu dhacday inaan ka soo kabanayn u baahanay inaan inagu wax qabsanayn u baahanay guddidan in loo xil saaray arrintaas ilaahay waxaan ka baraynaa in ilaahay lala kaashado laakiin inaynu isku tashanno wax badan maynu qabsan karnaa waddankeenu waa waddan runtii qaniye weeye laakiin waxaan u baahanahay inaynu casiimada keenno oo aynu wax qabsanayno inaan gurmanno runtii waxaan aaminsanahay in madaxweynuhu arrinka asiibay oo waqtigeeda ay taagan tahay waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka Soomaaliland hantiilayaasha intii wax haysataba inay walaal ka qayb qaato arintaas oo aan u wada gurmano bulshadeena masaakiinta ee soo barakacay ee dhibaateysan marka waa mashruuc socon doona 18 May ilaa 26 June oo labada xurriyadood ay nagu qaaliga iyo xamaasadii dadka iyo bishii Ramadaan oo ah bil qofku wixii uu bixiyay ay buura leegtahay waxaas oo dhan oo la isu geeyay aynu rabnaa inaynu ku xaqiijino 10 million oo inu kaga hortagno abaaraha inagu soo noqnoqonayo dhaqaalaheena mar walba dhulka la sameeyo in gacanta la iswada qabsado in la isu wada gurmado la isu wada ajiibo insha Allah biidnillaahi ta'aalana uu guul inoogu dhamaado wasalaamu calaykum degdeg ah oo ka faa'iideysanaysa fursada Eidin May iyo Eidin May oo ku weynayn inuu qaab cusub oo qaabkaas oo dadkaaga xutar oo dadkaaga wax geli oo xamaasadaada ku waji si dadkaas ay ugu soo kabalo midowdu waxa weeye ee oo madaxweynuhu u xil saaray ka soo kabashada abaarta hal mashruuc weeye oo la yaa ka soo kabashada abaaraha dadkii abaaruhu wax gaareen ee xoolo ka baxeen beeru ka xumaadeen waxay u baahan yihiin in loo sameeyo dib u dejin iyo dib u ururin wuxuu guddigana xaqiijin doonaa shan arrimood ayaa u jeed arrimaha ugu waaweyn ee uu guddi ahaan uu maanta wuxuu ururinayaa dhaqaale $10 million ah